kulan fogaan arag ah ayay yeesheen madaxda golaha wadatashiga qaranka uuna shir gudoomiyey raiisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble waxaa looga wada hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka oo guud ahaanba ka bilowday deegaanada gobollada dalka ra-iisal wasaare maxamed xuseen rooble ayaa golaha uga warbixiyey halka ay marayso xalinta khilaafka ka taagan doorashada hogaanka guddiga maamulka doorashada gobollada waqooyi ee deegaanada somalilan iyadoo guluhu si buuxda uu u taageeray dadaalada uu hogaaminayo ra-iisal wasaaraha soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ee lagu damaystirayo dhismaha guddoonka guddiga maamulka doorashooyinka somalilan oo uu ra-iisul wasaaruhu ku wargeliyey xubnaha guddigaasi inay si deg deg ah isaga dex doortaan hogaankooda kulanka oo ku socday si is-afgarad ah ayaa dhammaan xubnaha ka qaybgalay waxa ay ahaayeen madaxda maamulada dalka oo uu wehlinayo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir abuukar cali cadaabe abuukar yare warbaahinta city